halkani waa liido. Boqolaal ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa maalin kasta soo booqda si ay ugu dabaashaan uguna damaashaadaan biyaha ceegaaga xeebta Liido. Qaybtood dadka halkani yimaada waa kuwa inta badan danaynaya oo keliya dabaasha. Waxaa jira kuwo kale oo baashaal iyo sawiro in ay ku galaan u yimaada, halka qaar ay halkani ka soo doontaan caafimaadkaasi oo ay ka raadinayaan biyaha cusbada ee xeebta Liido. Qaybtood dadkii aan halkani kula kulanay ayaa ka waramaya Liido iyo dalxiiskeeda. Magacayga waa Saciid. Liido maanta waxaa u imaaday damaashaad. Marka waxaan arkay wadankeena inuu kheyraad fiican leeyahay, baashaal fiican leedahay, dadka gudoodkuna waxaa leeyahay inay soo dhawaadaan. Ka waran, maxaad dareentaa markaad aragto Liido dadka ku damaashaadaya, quruxda iyo barnaamijka halkan ka jira? Markaa dadka arka oo ku dabaalanaya badda cad, farxadaan dareemaa, baashaalaan dareemaa, waxaan dareemaa inaan wadanka ciideed aan leeyahay. Marka alxamdulilaahi maasha allah aada ugu farxeena. Dadweynaha kale wadan ka maqan waxaa leeyahay ku soo dhawaada. Asalaamu calaykum horta waxaa waaye alxamdulilah ilaahmacana siiyey. Horta maanta Liidaa joognaa, maasha allah barnaamijka aada u wanaagsan yahay, aan qof ku fadhino kolley dadkaa dhan ujeedino waxaa waaye waa dalxiisaada waa kulli wadankeenana wadan waxaa waaye wanaagsan. Liidana waxaa loo imaadaa in mar walbo maco walbo ama meesha walbo waqtiga lagu bixiyo oo lagu soo raaxaysto. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Shirdoon. Waxaan xeebta Liido aan maanta u imaaday ayaamahana xanuunsanaa, oo dabcan xanuun xoogaa oo iska xanuunada iska caadiga ee beledka ku jiro. Marka sidaa darteed ayaa u imid inaan maanta aan refresh aan ku qaato oo halkan aan wixii xanuuna oo dabcan cali dhanaanka iyo waxa waxa u fiican tahay ishe inaan iskaga reebo. Marka saasaa u imid maantay. Alxamdulilah ilaahayna subxaana watacaala caafimaad nagu siiyo, qof walba waxay u miyeysto ee u noqonaysaa. Dad badanna waxaa jira damaashaad u yimaado, farxad u yimaado oo ascaabtooda la damaashaadayo. Marka waa kaasaa lugu xanuunaa jiro, looyaha xanuunaayo. Marka saasaa aan dabcan u imid cusbadaasina macnaha aan waxyaaha romantisiki iyo waxaas uroontaa inaan marka maadaama rugin la jiraal ay tahay oo ilaahay subxaana watacaala inoogu deeqay inaan kaga faa'iidaysano. Tobankii sano ee ugu dambeeyey agagaarka xeebta Liido waxaa ka soconaya dhismooyin qurux badan oo ay maalgashi ku sameynayaan qurbajoog iyo qorax joog Soomaali ah, kuwaasi oo fure u noqday in xeebta Liido ay ahaato mid mar walba mashquul ah oo hesha shacbiyad badan. Shamis Cabdigeedi, warbaahinta City, Muqdisho.